nabigu wuxuu saxaabada ku yidhi wardadow ma idiin sheegaa soonka iyo salaada iyo sadaqada wax ka fadli badan saddex shay oo muqararka ah cinda almuslimiin la yaqaano fadiilada ku jirtaa intay tahay ayuu intuu nabigu isku daray buu yidhi wax ka fadli badan ma idiin sheegaa saxaabadu waxay yidhaheen bala haa ilaahay rasuulkiisiiyo wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam islaaxu daat albayn dadka dhibta dhexdooda oo la islaaxiyaa ka fadli badan dadka dhibta dhexdooda taalla muuminiinta qabaailka istilaya dowladaha istilaya reeraha isfuraya dadka kala guuraya shirikaadka burburaya waxaa muslimiinta ishayse dhexdooda oo la islaaxiyo ayaa ka fadli badan buu nabigu yidhi